أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورار كيوغدن بيجي يحوق حساسي يقوحا كجرى مقدشة أو حلك قادش لغو سمينا يوم مسؤوليين حل سرحايا لما أغا إن رئيس الوزارة محمد حسين روبلي كولن كيسي حالي كدب آيقو آن أولا أغا قاتين حل لبانا دا بيلاها بنادريقا وعش الشرف اسميه إيو إنكالي balse kulan gaar ah oo xalay xilibanada beelaha banaadiriga ay yeesheen ayaa waxa ka soo baxaya xog cusub oo ku aadan inay dacwad ka gudbiyeen basma aamir shakeeti shanta xiliban ee banaadiriga dhawaan loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel dhab ah ay u baahan yihiin in lagu sameeyo bulshada ay codkooda ku soo gaareen baarlamaanka 17aad xilibanadani oo kalsooni ka haysta odayaasha dhaqanka beelaha ay matalaan ayaa waxay isla garteen inay wada saxiixeen warqad ka dhan ah isla markaasina xilka looga qaadayo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Aamir Shakeeti kulanka degdegga ahaa waxa uu yimid kadib markii Basma lagu eedeeyay inay ku kacday arrimo ka baxsan anshaxa iyo iska horkeenida bulshada reer Banaadiriga ahi warkani oo ay xaqiijiyeen xilibanada cusub ee banaadiriga qaar ka mid ah ayna saxiixeen xilka qaadista Marwo Basma Aamir waxaana loo gudbiyay warqadda xilka qaadista dhohane madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lamana oga in uu aqbali doono iyo in kale codsigaasi maadaama Basma ay xubin muhiim ah ka tahay xisbiga nabad iyo nolol dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay Basma Aamir 4 sano ka hor 22kii Janaayo 2018kii waxaana ilaa xilligaasi ay haysaa jagada gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma ayaa u taagneed kursiga xilibanimo golaha shacabka beelaha Banaadiriga balse way ku guuldareysatay inay hesho si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xilibanada cusub warqad ay saxiixeen ayay waxa ay u gudbiyeen dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xiliban kasta oo cusub waxa uu doonayaa inuu soo dhaweysto si uu hadda ugu codeeyo laakiin haddii uu diido shantaas xiliban meel kale ayay u codeyn doonaan dhinaca kale taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya Gaas Daahir Aadan cilmi indha qarsho oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday u tartamid kursi lambarkiisu yahay hob eber 20 indha qarsho oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay mid ka mid ah kursiga baarlamaanka 17aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka galmudug ay u hoggaamiyo qorqor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa sida uu hadalka u dhigay waxaan rabaa inaan u sheego ummada Soomaaliyeed in maamulka galmudug uu ii diiday kursigii ay reerkayga igu maamuuseen ee hob eber 20 ayuu yiri indha qarsho musharax indha qarshe ayaa sidoo kale xusay in arrintani ay ku noqotay mid lama filaan ah maadaama uu sanado fara badan u soo shaqeeyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu intaas ku daray waxa isweydiin leh yaa waayo qofka lagu abaalmarinayo ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo mid aan weligiis waxba u qabanin qaranka Daahir Aadan cilmi indha qarshe oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad darro weyn ay ka jirto galmudug isla markaasina ay ka socoto gardarro iyo bahdilaad xoogan way muuqataa in cadaalad darro xoogan ay ka jirto meeshaasi galmudug sarreeya Gaas indha qarshe ayaa u soo jeediyay beesha inay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale ka sii mid ahaanshaha dowlad goboleedka galmudug ee hoggaamiyo dalaalka weyn ee Farmaajo Mr. Qorqor ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka isaga oo ka dalbaday in la hakiyo doorashada kursiga uu tartamayo oo tirsigiisu yahay hob eber 20 inta hal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeray kursigaasi dhinaca kale xoghayaha xisbiga himilo qaran ee Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya magaalada Balweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorasho kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo ay deegaan doorashadoodu Taahir Shabeelle kursigaani uu tirsigiisu yahay hob eber 31 ayaa waxaa ku soo baxay Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo horay ugu fadhiyay kursigaani sida uu shaaciyay guddiga Siid ee Taahir Shabeelle xiliban Yuusuf ayaa ku soo baxay hab gacantaag ah kadib markii uu tartanka ka tanaasulay Aadan Cabdiraxmaan Yuusuf oo la tartamayay Gamadiid ayaa xoghayaha guud ee xisbiga himilo qaran ee hoggaamiyay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo haatan ka mid ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ahi
نين كاني او سيدو كلا اه وزير الدولة وزارة دا عدالة دا حكومة دا صوماليا ايام مركي هوري وجهي عليس حوغن اساق او ودن بين تيكا قدبي ديمنا او هنتيي كرسيي او كفديي غلاها شعبك بارلمانكا صوماليا قوش يوسف حسين احمد قم اديد يدور شديسة ايا قيبكا اه كراس اي حبنها مشرحين تا معارضكا اي كهلين مقالة بلدوين اي حرون تا قبل كهيران هيرشبيلي ايا دردر جلي نيسا دورشة بارلبانكا وحانا لغو ودا ان مالما سو سعودو اي قودة قشة دورشة قيبتا لباد اي كراسة بردويني مشرحين تي اغو بدنا ابد ايا كوكو القول ايا مقالة بردويني وحانا لغا يابا حلبانو عان اه اينا يحل كاسكا صبحان فضلا دب ادا وركيني هوري اي عالان سيدا ميديا حق حساسيا وركي قدن بي سيد ديارت سيدا يعيدا مدى قرقر او كسود دقي مقالة مقدشة وركي قدن بي ايا لغا هلايا Cutubiye ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqnaa ayaa waxa ay diyaarad ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aden Cade ciidamadani oo tababar dhameystiran ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga ayaa qayb ka ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan loogu talagalay dalka Soomaaliya asa ahaatee dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dana gaar ah ku fuliyo ciidamadaasi askartani oo si gaar ah uga tirsan guuntada la magac baxday gorgor ayaa waxa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada dulka general maxamed tahliil biixi iyo saraakiil kale taliyaha dulka general biixi oo qaraabo la ah dhawaane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qorshayaal yaab leh u fuliyay isla markaasina meel kasta uu doonayo inuu ciidan ku maamulo waxa uu diraa taliyahaasi general biixi ayaa kula dardaarmay askarta tababarka soo qaatay in looga fadhiyo u adeegidda dalkooda iyo shacabkooda una diyaar noqdaan fulinta waajibaadkii ay soo barteen waxaa dhowr jeer turkiga ay tababareen ciidamo kala duwan soomaaliyeed iyada oo harmacad iyo gorgor ay yihiin kuwa ugu badan ee dalkaasi soo tababaray isla markaasina dhawaane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si khaldan u adeegsada maadaama ciidamadaasi loogu talagalay in guud ahaan amniga soomaaliyeed ay sugaan shacabka soomaaliyeedna ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan ururka argagixisada si kastaba ha ahaatee ciidamadani cusub ee kasoo degay magaalada muqdisho dhawaane maxamed cabdullaahi farmaajo doorashada madaxtinimada qaranka miyuu ku boobi doonaa dhinaca kale dowladda soomaaliya oo cambaaraysay tallaabo ay qaaday somalilan safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya dalka shiinaha cawaale cali ayaa cambaareeyey wada hadallada u dhexeeyey taiwan iyo somalilan isaga oo cararka muujiyey tallaabada taiwan ay ku doonayso in ay xafiis wakiil uga furato gudaha somalilan waanu cambaaraynaynaa qaabka ay taiwan ula dhaqanto somalilan waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax bannaanida qaranka soomaaliyeed iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya hadday tahay taiwan ama cid kaleba habka duwan waa mid aad looga naxo marka laga eego macno ahaan sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhaca waqooyiga soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka iyada oo la samaynayo xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ahi ayuu yidhi safiirka soomaaliya ee shiinaha safiirka ayaa sheegay in heshiiska xagga khayraadka ahi oo ay wada galeen soomaalilan iyo taiwan uu yahay heshiis aan waxba ka jirin isagoo sheegay in aysan ogolaanaynin in taiwan ama cid kasta oo isku dayda si ay u dhacaan khayraadka soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ahi kuwaas oo aan ilaalinayn sharciga caalamiga ah safiirka soomaaliya ee shiinaha ayaa sheegay taiwan oo soomaaliya u aqoonsan tahay gobol ka mid ah shiinaha ay ka fogaato faragelinta ay ku hayso soomaaliya arrimaheeda gudaha labadii sano ee ugu dambeysay taiwan iyo somalilan ayaa samaystay xiriir ay ku tilmaameen mid u dhexeeya laba dal oo madax bannaan labada dhinac ayaa samaystay wakiilo kala matala labada dal si kastaba ha ahaatee dalweynaha shiinaha ayaa doonaya in uu taiwan ku duulo islamarkaasina uu ka dhigo mid ayaga hoos yimaado ama maamul goboleed somalilan ayaa muddo doonaysay ictiraaf islamarkaasina waxa ay sheegtay in ay soomaaliya inteeda kale ka go'day dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.